iyadoo dhawaan magaalada muqdisho ku soo xirtay markab sahminta shidaalka Soomaaliya kaas oo ay sameeyeen dawladda Turkiga ayaa muqbaahiyaha daljir wuxuu bulshada ku nool degmada Qardho aragtidooda ka weydiyay sida ay u arkaan qodida shidaalka waa kuwan iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay in dalka laga qodo shidaal waxaana hadaladooda ka mid ah yow aragtaa iyada Soomaaliya ay ka jiraan khilaaf dawladda Soomaaliya maamul goboleedyada sidoo kale ay ka jiraan khilaaf qabaail dagaal sidoo kale ay ka jiraan isheen maamul goboleedyada iyo dawladda Soomaaliya in laga qodo shidaal bismillaah alxamdulillaah wa kafa ilaahay baa mahadleh marka kadib waa mahadsantahay sucaade su'aal qurux badan baa i weydiisay oo maankii ka guuxaysay haddaan su'aasha isdul taago horta wadanku inuu khayraadkiisa isticmaalo awalu waa sax waa wax muqaddas ah oo dhici kara inuu khayraadkiisa isticmaalo oo aan gaajo looga baqtin balse waqti xaadirka lagu jiro oo khilaaf maamul goboleedadii intoodii badnayd iyo dawladda federaalka uu ka dhaxayo oo dastuurkii maxay ahayd wax laga bedelay oo jajub dawladda ku jirto federalismkii baa la ankiray wax macquula ilama muuqato mana dhici karto mana dhici doonto sidee kula muuqataa iyadoo ay ka jiraan Soomaaliya dagaalo qabaail iyo khilaaf maamul goboleedka iyo maamul goboleedyada dawladda Soomaaliya u dhaxeeyo in laga qodo shidaal Soomaaliya waxa weeye xilli wixii ku jirtay la rabo in la isu waxa weeye la isu keeno dib u heshiisiin loo qabto umada Soomaaliyeed oo dhan dawladdiiska Soomaaliyana waxa weeye hoos laga soo dhiso oo maamul goboleedyada laga soo dhiso waxa moodaa in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya Soomaaliya waxa moodaa inay wax ka bilaabeen meel kore ay wax ka soo bilaabeen iyadoo la rabay base hoose in dawladnimada laga soo dhiso iyadoo ummada Soomaaliya sidoo waxa fiican markii shidaal la baarayo ama khayraadka Soomaaliya waxa weeyaan la baarayo waa in markii hore ummada Soomaaliyeed oo dhan maadaama khayraadku ka dhaxeeyo in la isugu yeero oo wax wada ogol ah oo maamuladii goboleedyada Soomaaliya iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin waa in lagu dhaqaaqaa waxa weeyaan shidaal baarista Soomaaliya ama macdan markii laga baarayo waddanka Soomaaliya waa waxa kaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan markaan waxaan oran karaa dawladda Soomaaliya waxa weeyaan barnaamijkaas macdan baarista waa barnaamij lagu degdegay waa barnaamij aan si fiican looga fiirsan waa barnaamij aan si fiican loo soo dhirin waxaan oran karaa sidoo kale si arkayseen khariidada ay soo bandhigeen waxay ahayd mid abuureysa khilaaf ummada Soomaaliyeed oo dhan ah sababtoo ah waxay dhaheen gobolka mudug ogtihiin sida loo kala degan yahay iyo cid walba intay degan tahay oo aan la isku haysan ayay waxay dhaheen waa gobolkaasi horta aniga waxa lay dhahaa Usaama Xasan Sugaal waxaan joogaa magaalada Qardho su'aashaas waxaan ka leeyahay horta waa khald dalkii oo ka jira dagaal beeloodyo iyo dagaalo xun oo la saysto amniguna uu sugnayn in la dhaho xeelal baa la bujinayaa oo shidaalaha la bujinayaa waa su'aashaasi garanaysaa waxay la tahay arrintaas khalad weeye waxaan dhihi lahaa laga fiijignaado waayo federaalku looma baahno iska degdego waa inuu la tashado dalka mas-uuladiisa iyo dalka federaalkiisa iyo dalka madaxdiisa iyo beeladiisa oo dhanba waa inuu la tashadaa kadib markii nabadoon sheeka la heshiiyo oo wax la isku wada ogaado wax meel isla dhigo oo gobol kasta uu ka mid yahay nabadda markaa unbaa la bujin karaa wax la yidhaahdo shidaal dalkuna horumar gaari karaa sidee kuula muuqataa iyadoo ay ka jiraan khilaafyo iyo dagaalo qabaail iyo dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyadana khilaaf ka dhaxeeyo in laga qodo shidaal Soomaaliya walaalahi horta runtii yani wax macnaha dadka Soomaaliyeed horta waa wax mataqaana muhiim u ah in shidaal wadanka loo qodo waayo waxa laga baxayaa noloshaan fakhriga ee baahida waa laga baxayaa ogaantii waxa weeye dhalinyaraduna fursado iyo waxay helayaan shaqo abuur bay helayaan marka runtii waa arrin wanaagsan weeye waa laga faa'iideysanayaa wax u baahan tahay Soomaaliya wixii halkaa dhigay soddonka sano waxa weeye baahida loo qabo shidaalka ma garatay marka runtii aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan waa ka faa'iideysaa ummada dhan macni waxa weeye meel laga wada faa'iido adduunka horumar baan ka sameynaynaa waxaanu ku naalaa East Africaanu ku naalaa waxa weeye raasigii baanu leenahay marka anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in mataqaana Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto
oo hormar ay ka sameyn karo adduunka adeeg bareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay